اوكي عشر كان هو بسبب سن هي سيده اد قرسن كرت معناها فيسبوك النمبر كانت كفرتي marka aad furanayso facebook oo reeso soo galeysay oo bilaabaysay facebook number ayaa lagu furaa inta badan dadku waxay isticmaalaan number numberka asaga aad sida aad u qarsan lahayd ayaa cashar kan rabaa inaan ku baro insha Allah hadii aad taqaaniin waa taqaaniin hadii aad aqoonina waa baranaysaan waxa way wa faa'iido insha Allah marka hadii aad idin tuso marka sida aad u qarsan karta facebook numberkaaga way fududahay macnaha oo wax adag maaha in aad qarsato facebook numberka aad ku furatay waa arrin xasaasi ah in aad qarsato waa lagama maarmaan sababtoo ah facebookka hadii uu number aad ku furatay numberka asaga ahay waa si fudud baa lagu heli karaa waxaa dhici karta marka numberka asaga hadii uu password ku yahay inta badan dadka waxay isticmaalaan markay facebook furunayaan number markii ay maana facebook furtaan numberka ay ku furteen isla asagii ay waxay ka dhigtaan password qofka asaga marka uu facebook marka uu furtay numberkiisa maana uu facebook ku furtay been ama password ka dhigtay si fudud ayaa loola isticmaali karaa ama loo jabsan karaa facebookiisa maana meesha marka uu kasoo muuqanaya haddeen idan tuso maanaha facebooka numberka aad ku furatay oo laga heli karo si dhaqso ah halkan hadda daan taga see you about information halka ay ku qoran tahay calaamada casaanka aan saaray halkaas hadaad taabata waxaad helaysaa macluumaadkii qofka macnaha ama macluumaadkii aad oran halkaas isu soo qoriya waatan macnaha rag iyo dumar waxaad tahay xilliga aad furatay facebooka numberkaaga waxaa dhan halkan ay kusoo qoriyaan macluumaadkii aad oran halkan buu kusoo qoriyaa numberkaaga wuxuu soo geliyaa marka halkan hadda calaamada casaanka tixtixta aan saaray halkaas ayuu numberka soo geliyaa contact information way maanaha halka ay ku qoran tahay halkaas ayuu numberkaaga maanaha soo geliyaa maana hadda ani numberkaygu halka maanaha kama muuqdo oo waa iska remove garay maana marka halka iyada numberkaada marka qofku soo gala dad waxaa jira dadka maanaha facebookyadooda maanaha la isticmaala ama jabsada ama raadiya isku daya ama dad hackers oo waxa weeye maanaha facebookyada jabsada ayaa jira marka teeda kale waxaan kaga digayaa facebook marka aad furanayso in aadan maanaha passwordka aad ka dhiganin numberka aad ku furanayso password markiisa aad samaysanaysiisa waxaa laga dhigtaa nambara adag oo kala duwan magac iyo number iyo waxaa la isku daraa calaamada hash ama ad ayaa la isku daraa waa inuusan ka yaraanin 8 number ama 18 halka meelaha ayaa laga dhigtaa maanaha sida ugu fiican maanaha passwordkaaga marka wuxuu noqonayaa marka aad magac iyo maanaha aad ka dhigta xarfo iyo wuu adkaanayaa passwordka wuxuu noqonayaa mid strong xoog leh ayuu noqonayaa marka aan u gudagalna marka qaabka aad u qarsan lahayd marka hore waxaad tegaysaa maanaha facebookaaga marka aad meesha sawirka profilka uu ku saaran yahay marka aad tagto waxaad ka dooranaysaa meesha saddexda xariiq oo maanaha califyaha isdaba saaran halkaas ayaad dooranaysaa sidaas markaad u doorato waxaad dooranaysaa tegaysaa settings and privacy halka ay ku qoran tahay waa meeshaas halkaas ayaad tegaysaa kadib waxaad sii dooranaysaa settings ayaad kusii dhufanaysaa settings markaad doorato hoos ayaad u baxaysaa waxaad dooranaysaa privacy settings meesha ay ku qoran tahay oo qofulku u saaran yahay halkaas waaye calaamad casaanka aan saaray halkaas ayaad dooranaysaa maana wasaayir kiciya waxyar waan suweynaa markuu saas soo kaca waakaas wuu soo kaca halkan iyuu kugu qoriyaa maana ayaa arki karaa waxaa weeye maanaha wuxuu kuleeyahay yaa arki karaa layska asxaabtaada yaa arki karaa waxaa weeye storagekaada waxyaabahaas wuu kusoo tixiyaa hoos ayaad u baxaysaa meeshaas ay ku qoran tahay who can look you up using the phone number you're provided halka ay ku qoran tahay halkaa waaya calaamad casaanka aan saaray weyn halkaas ayaad tegaysaa halkaas marka aad tagta wuxuu kan marka aad tagto wuxuu ku siinayaa afar option afarta option waxay kala yihiin public oo ah halkan friends of friends oo halkaas ah iyo friends oo halkaas ah only me oo halka
afarta option markuu ku siiya, haddii ay kuu dooran tahay marka public oo ah everyone, maana qof walba, anyone on or of Facebook, maana qof kasta oo Facebook isticmaala ayaa arki kara maana nambarkaaga. Haddii ay kuu dooran tahay friends, haddii kuu dooran tahay asxaabtaada ayaa arki kara nambarkaaga. Only me marka ay kuu dooran tahay aniga kaliya waaye, maana only me aniga kaliya ayaa arki waaye, maana halkaas ayaa dooranaysa. Halkaa marka aan u socono halkaa waaye, halkaas inaad dooratan si nambarka uu kugu qarsoomo. Halkaa haddaad doorato marka nambarkaaga qof aan adiga ahayn oo Facebookaas haddii si kas u soo gala arki kara maraha, maana sidaas ayuu kugu qarsan yahay nambarkaagana uu kuu badbaadiyaa hadduu password kuu yahay iyo hadduusan kuu ahayn. Fadlan haddaad ku cusubta kanaalkeenna, subscribe saar oo furo calaamada gambaleelka si uu kuu soo gaaro cashir walba isla marka aan soo gelinno.